waxaa kafateeriya hab casri ah oo cuntooyinka fudfudud cabitaanada ah noocyadiisa kala duwan oo lagu magacaabo Moonlight Cafe laga furay gudaha suuqa Carmel gaar ahaan dabaqa saddexaad. Moonlight Cafe oo ay fureen ganacsato si weyn ugu lug leh arrimaha ganacsiga ayaa sheegay in ay ka duwan tahay goobihii hore maadaama tani ay si gaar ah u leeyihiin kuna shaahi karaan dumarka Soomaaliyeed. Haddaba maxay Moonlight Cafe kaga duwan tahay maqaayadaha kale ee suuqa Carmel ka furan? Waa kan Bashiir Garaad iyo qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay furitaanka Moonlight Cafe oo sharaxaya. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxa maanta farxad noo ah Moonlight Cafe aan furayno oo ku yaalla Carmel Mall, third floor. Waxa farxad ahaa meelo badan oo la fadhiisay inay dhalinyarta iyo raggii u leeyihiin, laakiin coffee shop-kan wuxuu kaga bedelan yahay. Wuxuu leeyahay area u gooni ah gabdhuhu inay fadhiisan karaan oo shaah ku cabi karaan oo private u ahaa. Maasintii dhammaan intiini ka soo qayb gashay gobolka iyo gobollada kaleba intiini ka timid, family-ga iyo friend-ga dhammaantii waan idinka mahadnaqayaa, iyo saaxiibadeeda kale iyo business partner-kaygaba waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladan lagu furayo Moonlight ay furteen walaalo Bashiir, Garaad Bashiir iyo walaashay Ruqya Bande. Magaalada mar walba oon imaado ma helo meel dumarku fadhiistaan, marka waxaan aad ugu faraxsanahay. Businesskan waxay kaga duwan tahay qol dumarka loogu talagalay baanu leenahay. Marka area card-kan nambarka businesskana waa 303 oo ah area card-kii Colorado. Walaashay waxay kasoo guurtay Colorado, ay kasoo guurtay, waxayna rabtaa inay business ku soo kordhiso halkan Minnesota. Markaas ku soo dhawaada aadna waad u mahadsantihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa dadka ka soo qayb galay barnaamijkan lagu furaayo Moon Cafe, Moonlight Cafe, iyo walaashay Ruqya Bando iyo walaalkay Bashiir. Waxaan leeyahay Ilaahay hayni barakeeyo gabdhaha qiimaha leh oo ka soo qayb galay, oo walaashay ay ka mid tahay Farxiyo, laba Farxiyo iyo Caasho Bandana. Waxaan leeyahay thank you so much. Aad baan idinku mahadcelinayaa soo qaabilaadiina. Marka waxaan leeyahay reer Danfar, wax badan baa u baahan, meel aan isku aragno, wax badan waa soo guureynaa. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada meel barakaysan, Allah nooga dhigo. Intiina ka soo qayb gashana aad baad u mahadsantihiin. Maca gabdhaha iyaga shaqooyinkoodii usoo joojiyo soo daraf garay ilaa Siyaatal, ilaa Colorado, ilaa kuwa hadda soo saaran diyaaradaha aan weli iyaguna kasoo gaarin. Waa gabdhihii Minnesota maana, ilaa gabdhihii Minnesota ma aragnaano, gabdhihii Denver iyo dhowr xabo oo qiimo badan baa meeshan taagan. Marka waan u mahadcelinayaa farxiyeshiino iyo farxiyo sharaf iyo maamulka Moonlight Cafe ayaa sheegay in macaamiishooda ay ka maqsuudi doonaan cabitaanada iyo kafeeyada kala duwan ay shaqaalahooda siin doonaan macaamiisha.